isbeddelka qiimaha la gado ariga ayaa xilligan suuqyada Johor ka noqday mid aad u sare kacay. Mashquul aad u xoog badan ayaa xilligan laga dareemayaa xeendaabka loo gooni yeelay ku iibinta ariga, yacni suuqa ariga ee Johor. Kisikow in ay tahay xilli roobaad, haddana waxaa kaabiga ee lagu soo haya maalmaha xuska Nabigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasi oo xilligan layskugu diyaarinayo qaybo ka mid ah Johor, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ariga saddex qayb ayuu kala baxaa, qaybka koowaad oo birmada ah qiimo ahaan waa waxa ay ku kala dugan yihiin bilooyinkii la soo dhaafay iyo bishan hadda aan ku guda jirno. Waxaa u dhexeeya farqi aan xilligan la soo koobi karin, sida ay ay sheegeen qaar ka mid ah dadka suuqan. Xoolaa dadkan oo wax gatuhay, waxay kula gatuhayaan kan ugu sareeyo 2,500,000 waa, kan ku xigo 2,300,000 waa, kan ku xigo 2,000,000 waay, saasaan kula gadnahay. Qaybka koowaad oo birmada ah waxaa la kala siisanayaa $100, qaybta xigta waxaa la siisanayaa $70, qaybta kaloo saddexaadna waxaa la siisanayaa $50. Marka waxaan ku sheegayaa, marka intaas waa ariga macnaha oo qaliinka awa ariga dhaqaalka waxaa la kala siisanayaa $50, $40 ilaa $30, intaas ayuu kala baxayaa. Waxay ku kala bedelayaan hadda saylada magaalada Johor aad ayay u kacsan tahay, waayo waxay galeen dadka macnaha bisha mawliid ayay galeen. Marka waxaana keeni karo, marka dadka ayaa aad macnaha u suuqaysanayo, dadka muraadleyda ayaa u badan suuqa, dadka ganacsatada waaba laga badiyaa sanadkan. Waxay aad u jecel yihiin ariga marka wananka ah oo raaya qabka iyo midka raayaha tumanba, intaba way jecel yihiin. Xoolaha oo sukuntada waxaa laga gadaa $300,000, xoolaha teersada ee waxaa la gadayaa million la gadaa xoolaha teersada ah. Kuwa kaloo macnaha caatacaata ma 8-9 meelahaas ay ku kooban yahay, waa ka hadda saas garaasi isku socdaa. Bisha hadda lagu jirmiya, bishan waxa waaye mawliid, bisha mawliid waaye. Bilahan waxay kala gudbiyaa bishan, waa bishii barakeysneed waaye. Dadka macnaan badanaa waxaa loo gataa macnaha xus nabi iyo waxaas loo gadanaa. Magarta xoolahan saas ay u kacay, hadda iyo roob da'ay, biyo aan la soo mari karin, wax gaabanaa imaanaya suuqa, intina macnaha koros u kacay siciilka. Siciilka hadda wuxuu maraa neefka birimada ee loo xisto $2,000,000 oo lacag maruhaya, midka ku xigana wuxuu marayaa $1,500,000, midka teesa wuxuu marayaa $1,000,000, kan oo kuwarta waxaas marayaa macnaha 7-9 ilaa 8. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga. Waxaana soo mara beecyo aad u kala duwan, maadaama hadda la gudagalay xilligii roobka. Waxaa aad oo aad istaraaya oo beecyii wax ku sii darsanaya xoolaha. Anu waxaan ahay dadka xoolaha soo doonta oo had iyo jeer xoolaha ay muraadka u leeyihiin suuqa ka soo jirsada ee danta u leh. Qaarkood ganacsata oo axmar inoogu imaan jiray ayaa jiray oo xoolaha safarsan jiray, socodkoodii waa yaryahay. Xoolihii kaloo baadiyaha nooga imaan jiray ayagana socodkoodii waa yaryahay oo biyahayna ka soo safri karin. Marka intii oo loo soo dhabar adeego oo suuqa timaado, intaas inay bulshada kala gadanaysa ayaan aragsanahay hadda, oo ay isheeda qabanaysaa. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay TV-ga City, suuqa xoolaha magaalada Johor. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.